warkii oo fidsan. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa ka hor yimid qodob ka mid ah habraaci doorashooyinka xildhibaanada gobollada Waqooyi, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa si cad ugu soo horjeestay habraaci doorashada golaha shacabka ee gobollada Waqooyi, kaas oo ay soo saareen guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdillaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guleed Qadar. War saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in guddigu uu mas-uul ka yahay garow naqida iyo xalinta cabashooyinka ay soo gudbiyeen ergooyinka iyo musharaxiinta ay si toos ah u saameynayso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada dadban 2020-2021 oo awood sharci u leh in uu baaritaan ku sameeyo go'aamiyo cabashooyinka iyo diidmada laga keenay arrimaha la xiriira musharaxnimada ama codbixiyeenada. Sidoo kale waxa ay sheegeen in guddigu awood sharci u leeyahay inuu eego oo go'aamiyo muranada lagu diido go'aannada ay gaareen guddiyada labada heer ee ku aadan kala shaadeynta ergooyinka iyo musharaxiinta u tartamaysa baarlamaanka 11-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020-2021 isagoo fulinaya heshiiskii September 2020 habraacii 1-da Oktoobar ee lagu dhisay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban 2020-2021 heshiiskii 7-kii May 2020 iyo warmurtiyeedkii shirkii golaha wadatashiga qaranka ee soo baxay 2020-kii ilaa 2020-kii August 2020 wuxuu caddeynayaa in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku uu mas-uul ka yahay garnaqidda iyo xalinta cabashooyinka ay u soo gudbiyaan ergooyinka iyo musharaxiinta ay si toos ah u saameyso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada dadban 2020-2021. In guddigu awood sharci ah u leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo oo uu go'aamiyo cabashooyinka iyo diidmada laga keeno arrimaha la xiriira musharaxnimada iyo codbixiyeyaasha. In uu awood sharci ah u leeyahay inuu eego oo go'aamiyo muranada lagu diido go'aannada ay gaaraan guddiyada labada heer ee ku aadan kala shaandhaynta ergooyinka iyo musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka 11-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020-2021 asaga oo tix raacaya habraaca doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee gobollada Waqooyi ee Soomaaliland ee ka soo baxay taariikhda 30-ka bisha 10-aad 2020 qodobka 3-aad farqadiisa 12-aad ee u qoran sidan: wixii khilaafaad ah ee guddiga xalinta ergooyinka beeluhu xalin kari waayaan waxaa xalin doona oo go'aanka madambaysa ka soo saaraya guddoonka sare ee doorashooyinka Soomaaliland. Wuxuu caddaynayaa in qodobkani uu si toos ah uga hor imaanayo mas-uuliyadda loo igmaday guddiga xalinta khilaafaadka, aysanna jirin cid kale oo awood sharci ah u leh xalinta cabashooyinka ka dhasha doorashooyinka dadban 2020-2021. Sidoo kale, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban wuxuu xusuusinayaa guddiyada maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed SID iyo heer iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal FIT inay dhowraan dhammaan heshiisadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka, gaar ahaan warmurtiyeedkii shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka soo baxay 2020-kii ilaa 2020-kii August sannadkan, qodobkiisa 2-aad ee habraaca xulista ergooyinka doorashada iyo qodobkiisa 5-aad ee hindisaha daahfurnaanta doorashada 2020. Ugu dambeyn, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020-2021 isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo si waafaqsan heshiiskii 17-kii September 2020 iyo dhammaan habraacyadii kasoo baxay golaha wadatashiga qaranka, dhowrayana hufnaanta doorashada si ay u dhacdo doorasho hufan oo cadaalad ah, wuxuu ugu baaqayaa guddoonka sare ee doorashooyinka Soomaaliland in ay si degdeg ah u saxaan qodobka 3-aad farqadiisa 12-aad ee habraaca doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee gobollada Waqooyi Soomaaliland
waay waafajiyaan heshiiskii 17kii September iyo habraacyadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka dhamaad waxaan intaa ku kordhinayaa in ay waajib ahayd in seat iyo fiid marka ay doorasho qabanayaan 48 saac ka hor ay soo wargeliyaan guddiga xalinta khilaaf ayuub aadan xasan soomaali kebal magaalada muqdisho